بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. هرتو حان سلامة أمد إسلامك أو سوماريد أو بغيسان عيسو ميل قسط إيجوغان وحان كلو عماركي ربائنا رأيجي كعبير إنت قبر رأيو ليا لكيغان قوريو إياي وحانو أكامر كوغو ريسو وحاوغو ريو أو مرتان تيغوا قواريشتا een horta qawaarij ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa nooshayay wax ay yihiin qawaarij haddii ma ba loo baahdo in la weydiiyo qofka muslimka wixii oo maaragtay kala gudbo waa u jeediya oo ma faraayo igarad waxa ku soo haray dalkeenni iyo dadkii maaragtay qeyb allah sidii madaxweyne xasan sheekh maxamuud wax badan aan la soo halgamay wax badan aan jeclaa in dawlad caadila dhalato ilaahay hadii gacan asagoo dawladnimada u galiyay farxad uu weyn oo aan intaas san ku sugay waxay ahayd dhulkeenno xor ah dadka xoreeyeen waxa waaye qeyr allah siiyo waa la ogyahay meeshii ka bilaawdeen iyo meeshii hadda taagan yihiin aniga waxaan dhilahay dadka dhulkoodi la xoreeyay oo madaxweyne oo xoreeyay oo hadda bilaabay بين يقيل اسكو قرس يقواريج قرس إنو الظلمي يمارتي مقالة المقدشين اسكو سو أرورا وحاني لها قبل الذي لوح حريني هادان إهادستانو واقرتي سببتا أولي أنوحي تهي بلوكا سوماليين وانو ضديقا ميش قرحونا قفك استانجعل بلوكا نعم قرحسنو عالقسنو jidka ugu rajeedka aan sameysano dadka beecmi shirka ilaahay qeyrka siiyay oo maartay wadanku waa 4.5 dadku waa waxay ku kala qaybsadeen awood qaybsi dadka awood qaybsi ku qaybsaday qof la arko qof aamitaro aniga waxa imitation dibaan imitaro waxaan hadda ku tala jirnaa inaan olola sameyno xoolo aruurino annagoo isku duuban gabdho ah oo la yiraahdo guurtida gabdhaha soomaaliyeed aan isku qaybino gobollada qof la arko gobol loo xil saaro aad iyo aad marka waa gartay suldaana waxaan rabaa marka dawladda waxay xoog gelinaysaa dagaalka lagu ciribtirayo qawaarijtu dadka Soomaaliyeedna dawladda intooda badan way garab taagan yihiin oo waxay diyaar u leeyihiin in deegaanadii dawladda dagaalada kula jirto Al-Shabaab in iyaguna kaalin ay ka qaataan hadda tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale xureen badan ayaa ka jirta deegaano badan ayaa laga xoreeyay dowlad goboleedyada qaarkoodna wili ma ka dhicin howlgaladaasi oo wajigii labaad ayaa la rabaa in Koonfur Galbeed iyo Jubaland ay ka bilaabato marka aragtidaada iyo wacyigelintaada la xiriirta dadkaasi in ay la dagaalamaan oo deegaanadooda xoreystaan maxay noqonaysaa horta waxaa dhilahaa annaga daana Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan rabnaa inaan maaragtay wejiga koobaadaan ahayn inaan soo gabagabayno nabadaynta gobolladaas oo loo istaago dadkii iyo dhismihii annagana hadaa ka qurbi joog ahaan wixii aan awoodi karno aan soo aruurno aan ka ololeyno si aan idin garab istaagno jiilka cusub ee soo socda meel nabad wax ugu bartaan iskoolaadka idin la sameyno idadka sameyno waxaan ku leeyahay dadka aan taa kulayno baadiyaha dadka jooga wax aan la qabno saasoo qorsheyn aan annaga gabdhahan laakiin dadka ii sheegtay oo ah Koonfur Galbeed iyo dadka aan weli la xoreynin oo maanta qawaarijta ay dul joogto madaxweynahana waa hadalkoo yiraha la garab istaago dadka sool iyo sanaagna waxaan dhihi lahaa ilaahay ka qaado dagaalka iyo dadka reer Hargeysa iyo dad kulli dadkaas waqooyi oo dagaalamaya ilaahay ha kala qaboojiyo yaanan la isku dirin oo aan dab ka horaayo dab lagu sii shidin ilaahay adinka ugu cabsanaysiin sababtoo ah waxa waaye caarsasho hadday bilaabato faa'iido ma imaanayso xasan sheekh hadalkiisa ha la raaco soomaaliya oo jiisa dunida misilsila ugu dambeyntii suldaano waxaa maxay noqonaysaa fariintaada la xiriirta wacyigelintaadii oo ku aadan dalka in laga wada qayb qaato la dagaalanka argagixisada iyo adkeenta amniga guud ahaan dalka waxaan dhihi lahaa guud ahaan dalka iyadoon qabiil la isku fiirin suud ilaa noorad in gacanaha la isqabsado
dadka xun oo lacagaha soo qaata oo isku kiindiraayna aqabtiin magaalada Muqdisho aan lagu haleynin dadka reer Muqdisho kaliya oo laysla wada nadiifiyo kelmadda oo maaragtay fashion oo dadka niyadiga bulaysan laga daayo magaalada madax waayo waa lagu wada nool yahay si sharaf leh laysaga nadiifiyo dadka ku jiraan waxaan kaloo dhihi lahaa in maaragtay waa aad ugu xumaaday kaaraan wadaadka lagu dilay oo quraanka akhrinayo oo ciyaal weera maahan waa wax la soo diray kacdoo la soo diray waaye ciyaal weera maahan waa ciyaal hooyooyinkooda la jiiftaan marka taasna waxaan dhihi lahaa amniga magaalada Muqdisho wax qabta amniga wax qabta haddaan amniga waxa laga qaban dowladnimada soomaaliya ma jirayso tan loo dan lahayna waa intaas.